dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus ayaa caawa laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Nugaal gaar ahaan magaalooyin markaasi hoos yimaada caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Jimcaale Jaamac Takar taliyihii qaybta 54aad oo caawa markaasi ciidankii ugu badnaa la soo galay gudaha magaalada Garowe iyadoo marba marka ka sii dambeeyso xiisadda markaasi ka taagan gudaha magaalada Garowe ay cirka isku shareerayso. shacabkii markaasi ku dhaqnaa gudaha magaalada Garowe ayaa isku soo baxay si ay u soo dhaweeyaan markaani ninkan lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo u magacaaban qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Saciid Cabdullaahi Deni oo isugu yeeray salaadiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka isagoo markaani laba qodob oo adag miiska u soo saaray. haddaba waxaan kula wadaagi doonaa labadan qodob oo markaasi Saciid Cabdullaahi Deni uu kala hadlay salaadiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee reer Puntland. balse daawade haddii ay tahay markaasi kugu horeysay aad soo boqoto fadlan YouTube-keena subscribe saar oo gambalka furo muuqaalkana like saar sina share garay wixii fikirkaaga ahna qaybta hoose ee faallada noogu dhib. haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halka markasta aanu kula wadaagno xogihii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. waa hagaag daawadayaal aynu ku bilowno. haddii aynu ku bilowno caawa magaalada Garowe waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi aad u culus waxaana laga dareemayaa gudaha magaalada iyadoo markaani marba marka ka sii dambeeyso halkaasi ay soo garayaan markaasi ciidamo markaasi uu wato ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi dawladdu ay u magacaawday taliyaha markaasi qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi shalay u duulay magaalada Laascaanood ee xarunta waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa haatan lagu soo waramayaa in ciidankii ugu badnaa uu markaasi halkaasi kala soo tagay isagoo markaasi haatan markaasi gudaha ula soo gaday sida ay noo xaqiijiyeen markaasi ilo xilkas ah oo markaasi ku sugan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi Puntland ciidamada ku sugan u qaabilsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa caawa waxaa si diiran markaasi loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda markaasi Puntland. shacabka ayaana isku soo baxay guud ahaanba iyagoo markaasi soo dhaweyntiisii ugu horeysay caawa looga sameeyay magaalada Garowe. waxaana haatan muuqaalo markaasi lagu baahiyay baraha bulshadu ay muujinayaan ciidankii ugu badnaa oo markaasi ninkani kala yimaaday magaalada Laascaanood ee xarunta waqooyi bari ee Soomaaliya. waxaana markaasi gawaari markaasi gaashaaman iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ciidan fara badan oo caawa markaasi gudaha kula soo galay magaalada Garowe ee markaasi xarunta markaasi looga taliyo dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni oo markaasi diidanaa in ninkan gudaha u soo galo magaalada Garowe isagoo maanta markaasi adkeeyay baraha control ee markaasi laga soo galo Garowe. caawa waxaa suurta gashay ninkan lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka in caawa isaga iyo ciidankiisu ay si nabad ah u soo galaan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Saciidanina in badan waxa uu diidanaa markaasi in ninkan oo ay wadato dowladda dhexe ee Soomaaliya oo markaasi awood xoog leh ku yeesho gudaha magaalada Garowe. balse doonisti Saciid Cabdullaahi Deni caawa meesha ayay ka baxday kadib markii Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi soo dhaweyn diiran ay u sameeyeen shacabka ku sugan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda markaasi dowlad goboleedka Puntland. Jimcaale Jaamac Takar waxaa loo muujiyay in laga jecel yahay magaalada Garowe shacabkiina ayaa soo dhaweeyay isagoo markaasi shacabka iyo ciidankiisuba ay isdhaxgalayaan markaasi sida markaasi lagu baahiyay muuqaalo laga soo duubiyay soo dhaweyntii taliyaha ay u sameeyeen shacabka degan markaasi gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. ninkan maalmihii ugu dambeeyay abaabul xoogan waxa uu markaasi ka waday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta waqooyi bari ee Soomaaliya. dowladdu ayaana halkaasi waxay u geysay markaasi ciidan fara badan iyo sidoo kale hub kala duwan. hubkii dowladdu way u geysay magaalada Laascaanood oo shalay iyo wixii ka dambeeyay markaasi ay ku daabuleysay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa caawa lagu soo waramayaa in ninkan caawa uu si toos ah ula soo galay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda markaasi dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni culeyska ayaa ku sii badanaya isagoo markaani marba markaasi dambeeyso xaaladda magaalada Garowe ay tahay mid qasan oo jahwareer ah. xiisadana markaasi waa ay si cuslaanaysaa kadib ninkii
caawa iyo maanta Saciid Cabdullaahi Dani uu diidanaa inuu soo galo gudaha magaalada Garowe oo caawa dhex mushaaxayo magaalada Garowe isagoo markaasi la damaashaadaya shacabka markaasi ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdullaahi Dani marba marka kasii dambeysa culayska oo ku sii badanaya dowladda dhexena cadaadis xoogan ayay waxay sii saareysaa Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaheeda ninkan lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Dani. Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale saraakiil markaasi ay wadato dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambeyso kusii qulqulaya iyagoo markaasi wata ciidan fara badan iyo sidoo kale gawaari gaashaaman. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la doonayaa in guud ahaan bala soo abjiro iyadoo haatan markaasi dowladda dhexe ay markaani garab xoogan ay ka helayso ciidamadii markaasi dhawaan ay ka qoratay gudaha markaasi Puntland. caawana waxaa lagu soo waramayaa ciidan fara badan hub iyo gaadiid dagaal in ninkan lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar uu gudaha kula galay magaalada markaasi Garowe. markaasi baraha control ee laga soo galo magaalada Garowe caawa Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ku daaday ciidamo fara badan balse ciidankii waa uu ka soo gudbay ninkan lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar. caawan waxa uu ku dhex mushaaxaya markaasi gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdullaahi Danina markaasi waxa uu kulamo kala duwan kula qaadanaya magaalada Garowe salaadiinta iyo sidoo kale ugaasyada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee markaasi ka soo jeedo deegaanada maamulkaasi Puntland. Saciid Cabdullaahi Dani ninkan hogaaminaya sanooyinkii ugu dambeeyay Puntland odayaasha dhaqanka markaasi waxa uu soo bandhigay laba qodob oo markaasi ay adag tahay markaasi in ay markaasi ku raacaan odayaasha dhaqanka. labadan qodobka ugu horeeya ee Saciid Dani oo odayaasha dhaqanka markaasi u soo bandhigay waxa ay yihiin kow ciidanka ku sugan gudaha markaasi Puntland ee mishaarku ay ka qaadato mushaarka ay siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya in markaasi uu diidan yahay mushaarka markaasi ay dowladda dhexe ciidanka siineysana waa in uu soo maraa ayuu leeyahay markaasi wasaaradda maaliyadda ee Puntland kadibna ay markaasi diiwaan geliso ciidamadan mishaarkooda iyo sidoo kale markaasi sida ay wax u siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. qodobka kalena oo markaasi odayaasha dhaqanka oo caawa uu kala hadlay ninkan lagu magacaabo Saciid Dani waxa uu noqonayaa in ninkan dowladda dhexe ee ay u magacaawday taliyaha qaybta 54 ee ciidanka xoogga dalka kaasi oo lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar uu guud ahaanba markaasi soo gali karin gudaha magaalada Garowe. waana qodob markaasi inaba aysan macquul ahayn in odayaasha dhaqanka markaasi ay ku raacaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. labadaas qodob ayuu caawa miiska u saaray ninkan lagu magacaabo Saciid Dani odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi Puntland iyadoo haatan marba marka kasii dambeysay culeysyadu ay kusii badanayaan Saciid Cabdullaahi Dani kaasi oo markaasi culeyskii ugu xoognaa kala kulmaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jimcaale Jaamac Takar caawa waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Garowe iyadoo markaani dhaqdhaqaaqyo culus ay caawa ka socdaan gudaha magaalada Garowe. marba marka kasii dambeysa waxa markaasi suurtagal ah in dagaal culus uu halkaasi ka qarxo kaasi oo u dhaxeeya markaasi ciidanka markaasi uu hogaaminayo Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidankii horey ugu sugnaa baraha control ee markaasi ku yaala gudaha magaalada Garowe ee caasimadda markaasi dowlad goboleedka Galmudug. xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ka soo baxa Jimcaale Jaamac Takar oo caawa ciidankii ugu badnaa la galay gudaha magaalada Garowe iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo odayaasha dhaqanka markaasi laba qodob miiska u saaray. wixii warar ka soo kordho daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkeena kale iyo sidoo kale barnaamijyadeena xiga. haddii aad ila soo gaartay dhamaadka qodobada waxaan mar labaad si naxariis leh kaaga codsanaya daawada inaad ka mid noqoto saaxiibada ugu xiran oo halka markasta aan ugu baahino xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo caalamka. haddii aad horey noola joogtayna muuqaalkan like saar siina share garay wixii fikirkaaga ana qaybta hoose ee faalada noogu reeb. waad ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeena mahadsanid daawade.